tani waa warbaahinta city ee kusoo dhawaada barnaamijka xuraasiga wararka soomaalida oo idinka imaanaya studio dhexdeeda ku leedahay magaalada Jowhar. Xuraasiga wararka soomaalida waxaa si wada jir ah soo jeedinaya anagoo kale Maxamuud Daacad iyo Faadin Maxamed Shariif. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saaxiibyana. Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo baaq u diray hay'adaha bixiya gargaarka. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo tababar ku soo xiray magaalada Jowhar. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday muwaadin u dhashay waddanka UK. Iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inay bilaabanayso doorashooyinka golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena xuraansiga wararka Soomaalida ee u diyaar garoobay isagoo dhammaystiran. Waa tahay saaxiibyaa sida wararka hordhac aad ku maqlayseen. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tababar ku soo xiray magaalada Jowhar. Maxamed Deeq Alfa ayaa ka waramaya. Tababarkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddo ayuu ka socday magaalada Jowhar, waxaana tababarkani bixinayay khubaro cadaan ah oo ku takhasusay CID-da. Qaar ka mid ah tababarayaasha ayaa dhageysanaya khudbadda uu jeedinayo mid ka mid ah macallimiinta bixinaya cashirada. Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Colonel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan. Tababarkaasoo horena ay soo tababareen ciidamo badan tababar ay soo siiyeen, haddana weli ay rabaan inay siiyaan taas noo garab istaagsanaadaan. Weliba maalmaha soo socda aan jecelnaa inay rajayeen in haddana tababar kale ay ku qabtaan Jowhar iyo beledweynaba. Dhammaan intaasba waa dadaal dheeri ay ku bixiyaan, iyadana uga mahad celinayna. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, ayaa soo xiray tababarka, waxaana uu codsaday in la joogteeyo tababarada la siinayo ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ogaataan ishuga ugu weyn Hirshabeelle haddana haysto waa security waaye. Mar hadduu yahay security-ga, waa in la awood la siiyaa, lagu bixiyaa hay-adahiisa iyo ciidankii ka howlgalayba la siiyaa aqoon dheeri ah si ay mar walba u dhiirigeliyaan oo loo dhiirigeliyo looguna tababaro shaqadooda rasmiga ee qabalahayeen. Marka waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad tababarka noociga ah oo CID-da nagula siiyey, waana ku faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin seminaarkeennana, intaas ayuu nagu og yahay, wuunu xiran yahay insha allah. Waa mahadsan tihiin Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Isla wareegga gudoomiyaha ayaan ugu jirnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa booqday xarumaha waxbarashada ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada tani Jowhar. Cabdishakuur Shaasha ayaa ka warmaya. Waa Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha. Waxa uu kormeer indhayndhayn iyo kurgalid ku tagay qaybo ka mid ah xarumaha waxbarashada ee caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Iskuulada Sheekh Xanafi iyo Horseed ayaa ka mid ahaa goobihii waxbarasho ee uu kormeerka ku tagay, waxaana uu ardayda kala sheekaystay xaaladda waxbarasho. Waxa uu ku dhiirigelinayaa sidii ay ku sii wadan lahaayeen waxbarashadooda, isla markaasina ay uga sii gudbi lahaayeen ilaa heer jaamacadeed. Boqolkiiba 70 dadka jooga hadda maanta kuma shaqeeyaan takhasus ay leeyihiin. Maraykanka waxaa la sheegaa saf weyn oo jeedan 70 kuma shaqeeyaan takhasus. Umadna ma hormartaa haddii aysan ubadkeeda ku barbaarinin barashada daruusaadka diiniga iyo midka cilmiga ee dunidan. Waana sababta
كرمير كان كوكو بان قوبها وحبرشة ده ووصا ماينا يو عبد الحكيم حاج اللقمان كارت القوات كارت القوات قفكي قرب هدي عروس عصا صوت تركنا على الرباية وإيمانا يا شاء الله جلينا عبد الحكيم حاج اللقمان قدوميها بارلمان كاهنا كسيمها مدحوينها هير شبل ايا ارداي دي كقدوبتاي فسالة دي اي فنيين سند كي هوري ee wanaag sanad dugsiyadii uu booqday gudoonsiyay laago ugu tala galay inuu ku dhiri galiyo si ay u sii wataan waxbarashadooda aleera dadii gilna leera lacag ma haya maasha ya ku fasal hadu dhamaa waqtigaan kale way maanayna lacag badan aan tanayna dhinaca kale waxa uu booqasho ku tagay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada ka jira waxana uu kula kulmay ardayda sidii hore si la mid ah ayuuna ku goobaabiyay si wadida waxbarashadooda college of health services way sida faculty sugran marka soo dhaw marka ma ka dhigay gudoomiyaha baarlamaanka ahna ku simaha madaxweynaha ayaa tilmaamay ka goonaashiyaha masuuliyiinta hirshabeelle ee ku aadan waxbarashada yeesana way helaan ardayda Hirshabeelle waxaan aad ugu faraxsanahay maanta barnaamijkeeni booqashada oo aan ku soo kala marnay dugsiyada saddex ila saddex iskool kuwa oo aan kula kulanay arday fara badan oo tulaanti ay ka muuqato firfircooni dhanka waxbarashada iyo kalsooni waxaan aad iyo aad u dhiirigelinay waxbarashadaas iyo ardayda waxbarashada ay wadaan waan ku dhiirigelinay waxaan sii dhiirigelinaynaa in la sii horumariyo nidaamka waxbarashada ardaydana ay u fududaato mar walbaba qaabkii ay u fahmi lahaayeen daraasadkooda waxa kale oo ku faraxsanahay booqashadan soo booqday jaamacadaha gaar ahaan hadda jaamacadda ugu dambeysa aan joogno plasma fasalladeeda kala duwan takhasusyadeeda kala duwan oo ardaydii aan la kulanay aragnayna in ay wadaan waxbarasho berita insha Allah duulay rada ayaga guul u ah Hirshabeelle guul u ah mustaqbalkoodana dhiseysa insha Allah duulay rada waxaan dhiirigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in la hormariyo waxbarashada la hormariyo agabka ay u baahan tahay waxbarashada waxaan heedaa caalamiga ka codsanaynaa in ay mar walbaba naga dhiirigeliyaan nagu kaabaan equipment-ga ama waxyaabaha qalabka u baahan yahay ay u baahan tahay waxbarashada ardaydu u baahan yihiin inay insha Allah duulay ilaad naga dhiirigeliyaan oo mar walba horumarkii dhanka waxbarashada ay noqoto horumarka ugu sareeya insha Allah duulay ilaad Hirshabeelle kormeerkan waxa uu qayb ka ahaa gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Haaji Luqmaan kaas oo qeexaya la socodka iyo ka warhaynta dadka ay matalaan ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle Cabdi Shakuur Shaashaawar baahinta City gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inay bilaabanayso doorashooyinka golaha shacabka sida Soomaali ayaa ka waramaya wabdiyo hoggaaminaya gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciiro iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay garoonka diyaaradaha shati guduuda ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Cabdu Qaadir iyo xubno kale oo ka tirsan gudiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciiro ayaa sheegay ujeedka magaalada Baydhabo ay u gaareen ay tahay wada tashi iyo sidii dibadda looga aasi lahaa hanaanka doorashooyinka golaha shacabka iyo sida rasmiga ah ay ugu bilaaban doonto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale gudoomiye Ciiro ayaa sheegay in dhawaan agabkii doorashooyinka lagu qaban lahaa ay gaarsiin doonaan goobaha doorashooyinka ay ka qabsoomayaan gudoomiye Yuusuf iyo xisaabta kale ee gudiyada doorashooyinka Maxamed Aadan Yuusuf iyo sidoo kale Maxamed Cabdulle
sidoo kale dhamaan bulshada reer Koonfur Galbeed madax iyo shacabba way idin salaamaya inta aad bay farxad igu tahay inaan imaado magaalada Baydhabo ujeedada socodkeenu waxay qayb ka tahay in aan dhidibada u aasno bal hanaankii ay doorashada golaha shacabku ay si rasmi ugu bilaaban lahayd annagoo rajaynayna wixii farsamo ah inaan isla dhammayno maalmahan kadibna ay si toosa doorashadii inoogu bilaabato waan dareemayaa dadka soomaaliyeed kale warweyn bay naga sugayaan doorashay naga sugayaan rajadu way wanaagsan tahay diyaargarowguna waa fiican yahay hadda xaaladu meel wanaagsan bay maraysaa innagoo isku wada duuban ayaanan doorasho dhaqsa u gelaynaa haddii alla ka dhigo waxaan kaloo intaa idiin sheegi lahaa waxaa hadda muqdisho maalmahan laga soo daabuli doonaa agabyadii doorashada oo kala duwanaa hadday ahaan lahayd warqadihii codbixinta sanduuqyadii agabyadii kale muhiimka ahaa ee doorashada loogu baahnaay oo dhan in maalmahan soo socda dhammaan goobaha doorashooyinka la gaadhsiiyo ayaa qayb ka ah howlaha hadda socda socodkeennuna wuxuu salka isna ku hayaa bal inaan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee uu guddoomiye Yuusufna hogaaminayo aan waxyaabihii ugu dambeeyey ee farsamo ahaana aan isla meel dhigno kadibna ay doorasho u dareeraan iskariye Cusmaan Cabdiseeg Soomaali warbaahinta City maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday muwaadin u dhashay waddanka UK Muna Cabdiraxmaan Muneysha ayaa ka warameysa maxkamadda waxaa u cadaatay koo in adeesana Matt Brydon ku dhashay UK Matt Brydon oo ah milkiilaha hay'adda San Sergin ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku heshay eed uu ku soo oogay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka taasoo ah in Matt Brydon uu faafin jiray siraha qaranka waxayna maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah sidoo kale hay'adda San Sergin ayaa maxkamaddu ka mamnuucday in dib dambe ay ugu howlgasho gudaha Soomaaliya kadib markii lagu helay dambiyo culus oo khatar ku ah sirta qaranka maxkamadda waxaa u cadaatay koo in adeesana Matt Brydon ku dhashay UK haysta dhalashada Canada degan Kenya ahna milkiilaha sahan lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta si waafaqsan qodobka 223 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda iyadoo raacayso qodobada qodobka 224 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay sidoo kale ku heshay eedeesana Matt Brydon qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale si waafaqsan qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku weysay eedeesanaha Matt Brydon qodobada kale ah 200 faqrada koowaad 201 faqrada koowaad 204 faqrada koowaad 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale maxkamaddu waxaa u cadaatay in eedeesanayaasha kale ah Rashid Abdi Khayr Cabdiraxmaan Raage David Hopkins Robinson Collin iyo Emmanuel Deezer aysan xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan si waafaqsan qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay ku weydiisay eedeesanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 faqrada koowaad 201 faqrada koowaad 204 faqrada koowaad 205 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Brydon ku dhashay UK degan Kenya 5 sano oo xarig ah sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeesanayaasha kale ah Rashid Abdi Khayr Cabdiraxmaan Raage David Hopkins Robinson Collin Emmanuel Deezer si waafaqsan qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeraalinta ku soo eedeeyeen maxkamaddu waxay sidoo kale ka mamnuucday hay'adda sahan inay ka howlgasho geyiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 26/12/2020 cidii aan ku qanacsaneyn waxaa u furan racfaan muddada shalay ogol yahay Matt Brydon oo ah milkiilaha hay'adda sahan Sergin ayay horey waxay xeer ilaalinta ugu soo oogtay dambi ah inuu faafin jiray sirta qaranka iyadoona sidoo kale hay'addiisa la sheegay inay khatar ku tahay dalka Soomaaliya waxaa ka howlgalo hay'ada laga leeyahay wadamo shisheeye kuwaasoo la sheego qaarkood inay khatar ku yihiin sirta qaranka inkastoo haatan xukun 5 sano ah lagu riday
ملكيلها سان سيرجن منع عبد الرحمن ورباهن ستي مقالة مقدشو مدحوين قرقار أيا سيكول الأقوها لدقال كي دقمة قروع عليه قبل كقل قدود محمد ديق الفا أيا كورمية مدحوينها دولة قبلتك قلمودك أحمد عبد كارية قرقار وشرجلت كوقبتي حرنت مدحتو يدا أيا كهاللي حالة قلمودك قارهان أريمها الدقال أي كتاقن دقمة قروع عليه قبل كقل قدود مدحوين قرقار أيا وقهرين كهاللي dadkii ku barakacay dagaalka gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulkaasi waxaana u baaq u diray hay'adaha caalamiga aan waxaan rabnaa inaan halkan ugu dhawaaqno kasoo saarna gudi ee ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada gurceel oo aan waxaan saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awoodo la gaaraan dadkaas jilicsan waayeelka haweenka caruurta ku dhibaataysan ee gida hoostooda xil adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xil jidaal ku jira walowday roobna hadana ay hada ku deeyeen roobkiina ay saameeyeen dadkii ee gudigaas waxa saarnay waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaan ba inay caawiyaan walaalahooda dhibaato ka soo gaartay ee kooxdaas dhibaato ay geysatay oo soo gurmadaan sidoo kale waxaan dawladda federaalka iyo hay'adaha gaarka ah ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in mowqifka Galmudug uu yahay mid cad ee ah in ay wada hadal la galayaan cid walba oo tabasho qabto ay xalin doonaan Galmudugna aysan aqbali doonin qori caaradiisa in wax lagu raadiyo waxaan cadeynaynaa oo ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhageysato la fariisato laga qanciyo wax kasta oo xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay oo tabanayo waxayna dawladda Galmudug marna aqbalin shacabkeeda iyo dadkeedana ku hoggaamisa xoog hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado lagu kala gooyo Galmudugna lagu dawladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo sidaasna damac shakhsi lagu xaqiijiyo manaasib iyo kuraas lagu raadiyo in la shito xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan taas ma aqbalayso Galmudug mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso waxayna Galmudug kala mid tahay shacabta caalamka kala mid tahay shacabta Soomaaliyeed kala mid tahay mana jideynaysa Galmudug wada xun oo Soomaali u horseeday dariiq madow maalmihii la soo dhaafay waxaa dagaal xoogan uu ku dhaxmarayay deegaanada Galmudug gaar ahaan degmada Gurceel ciidamada taabacsan Al-Sunna wal Jamaa'a kuwa dawladda iyo waliba kuwa dawlad goboleedka Galmudug Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Galfa warbaahinta City xildhibaanada baarlamaanka dawlad goboleedka Jubbaland ayaa baaq u diray hay'adaha gargaarka bixiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya xilli abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo ayaa waxaa baaqyo kala duwan ay ka soo baxayaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland deegaanada abaaruhu ay saameeyeen waxaa qayb ka ah deegaanada gobolka Jubada dhexe ee maamulkaasi waxaana dadka xoolaleyda ah xilligani ay ka barakaceen meelihii ay deganaayeen iyadoo kuwa qaar oo haray ay wajahayaan xaalado adag qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay deegaanada qaar ay yihiin saameyntooda kuba xoogga dadka ay wajahayaan xaalado kala duwan waxa ayna baaq u direen dhammaan hay'adaha gacanta ka siiya dhibaatooyinka abaaraha ee taageera maamulkaasi Jubbaland saddan qaaliga ah anagoo maanta isugu nimid inaan ka hadalno abaaraha ka jira gobolka Jubbada hoose oo aad iyo aad deegaankii wax u yeelay oo xoolo badan ay dhinteen haddana oon iyo abaaro fara badan ay ka jiraan waxaan barnaamijkaas soo jeedinaynaa dowladda Jubbaland dadaal fara badan bay sameysay dowladda federaalka ah iyo inta danaysa Jubbaland abaaraha ka jira in ay ka qaataan waxa la wixii contribution ah ee dadkaas ooman ee masaakiinta ah ee xoolihiina ka dhiman hayaan daaq la'aan ay ka yihiin
ayagina aan weli xeer ku xareysneyn xataa aan la heli karin meel ay ku aruusiin hadda lagu caawiyo ee miyiga aad ugu jira oo u baahan gurmad ah in ayaga horta la soo aruuriyo maadaama xoolii ka dhamaadeen iyo in la caawiyo waxaan baaq dheer u jeedinaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo muslimiintaba in loo istaago dadkaas sidii loo caawin lahaa oo ay tahay haddii ay noqoto meelaha qaarkood hadda biyo dhaaminta iyo daawada iyo cuntaduba ay isku sii loogu dadku ugu baahan yihiin dadku wixii ay haysteen gacantooda ka baxay maadaama wuxuu haysteen gacantooda ka baxay wax kasta ay u baahan yihiin maaha biyo keliya maaha cunto keliya maaha daawo keliya maaha dadku waxay u baahan yihiin la ururiyo waxay u baahan yihiin in daawo loo geeyo in cunto loo geeyo in cab biyo loo geeyo dadkaas in loo istaago aan baaq ah baan halkan u fadhinaa runtii abaartu waxay saamaysay saddexda gobol Borno ahaanta siman bay u saamaysay laakiin culaysku wuxuu ku dhacay jubbada hoos uu kusii dhacay oo dadku isugu wada yimideen dadkii xoolaleyda ay meeshan isugu wada yimideen waxaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey iyo beesha caalamkaba ka codsanaynaa ilaahay baa wax bixiya qaada abaarta ka bixiya mujtamacan ilaahay bayna gacantiisu weyn tahay oo saacado ayaa kasoo wareegatay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo ee direen baaqyo kala duwan oo ku aadan abaartaasi waxaana ay sheegeen dadkaasi haddii aan laga gaarin sabab u noqon karto inay u geeriyoodaan Zakariya Cusmaan Cabdi Zeka Somali warbaahinta City shacabku waa beri ayaa la faray inay ka hortagaan dadka ka shaqeynaya falalka liidka ku ah amniga Shamis Cabdi Geedi ayaa ka warameysa maamulka degmada waaberi ee gobolkan banaadir ayaa amarro kala duwan oo ku aadan bilicda degmada waxa uu dul dhigay shacabka degmadaasi oo xilli kasta uu sheegay in ay yihiin dadka faa'iidada ku qaba sugaal cali ayaan leh gudoomiyaha degmada waaberi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu ballan qaadayo in degmada aan lagu arki doonin wax qashin ah maadaama xilli roobaadyada ay dhibaatooyin ka soo wajahaan shacabka degmadaasi gudoomiyaha ayaa intaasi hadalkiisa raaciyay in cidna aysan ka hor imaan karin bilicda degmada cidii isuritaa ku sameysana ay la kulmi doonto ciqaab waxaana uu u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish iyo dhammaan maamulka gobolka waxaan rabnaa inaan dhiraano waxaan diyaar u nahay inaan ka dhigno waaberi meel nadiif ah meel lagu soo hiigsado meel sawiro lagu galo meel magaranaysaayeen la isku sheego inay tahay meel qurux badan oo aan cid kasta ka warwar qabin inay soo aado run ahaantii waxaan mar kale leeyahay degmada waaberi iyo maamulkeedu waxay ballan qaadaysaa inay sidaa nadiif u ahaan doonto cid allaale ciddii ka hortimaada nadaafadda waaberina inaan gacan biro ku qaban doono hadduu ilaahay raali ka noqdo waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo dhammaan maamulka gobolka banaadir oo run ahaantii ugu horeeya gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish oo run ahaantii noo igmaday shaqadan inaan qabano run ahaantii na siiyey qalabkii iyo awooddii si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa waaxda nadaafadda iyo run ahaantii bulaacadaha oo nagala shaqeeya hawshaan degmooyinka gobolka banaadir ayaa xilliyada qaarkood gudoomiyaashooda waxaa la dul dhigaa amaro ah in ay ka shaqeeyaan amniga degmooyinka iyo ka qaadista waxyaabaha qarin kara bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho kulan wadatashi ah ayaa laga furay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Guux ayaa ka warramaya wasiir dowladaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Maxamed Khayr oo furay shirka wadatashiga agaasimiyaasha guud ee aasaasida madasha hanaanka adeeg bixinta iyo siyaasadda maamul baahinta iyo gaarsiinta bulshada adeegyada ay u baahan yihiin sida dhinacyada caafimaadka waxbarashada iyo biyaha wasiir dowladaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Maxamed Khayr oo furay shirka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan dardargelinta adeeg bixinta iyo siyaasadda maamul baahinta waxaana uu sheegay in la sameynayo ururo siyaasadeed oo maamulkaasi kaga qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu bilaabay saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland waxaana uu sheegay in sidaas si la mid ah Koonfur Galbeed ay noqoto maamulka labaad ee xigi doona federaalka wala lan qaaday muhiimadda oo federaalka lan qaaday waliba kumid tahay in maamulka iyo meel leedahay bulshada la deersii adeegii macnaha in oo meel kasta iyo rogan heer tuul ilaa heer degme in la deersii
هاتوي وحبرشدي هاتوي عفمات كي هاتوي كل والبا أريمة برشدة باهنتة مركا رنتي والبا يدي يدا مهم نيجاتة تانكال والبا هاي نحن ونفترك أنا جدكي أو صدها تكبلاوتي بدلان ولا ما مو جولات كلمات أو هكية غي أنا أدي إلهي كرال نقد إني ونفترك أنا ون مان ون فوت هكبلاون هير ميلا راج دك ما هكبلاون حسبية أرقت أورخ سياسة لصوبي حسبية لنجذب مركا ولا بوها أي لسهل إني ولا سهل لما يقولون كانوا نسحتن أن يسكوها إن ولا بوها كنت تاريخ النجدة ولا بوها ولا بأنا دتك أرقت أن كل شيء أو بلاو هايو ميلا راج هوس هكبلاون مركا دم ولا بديرس هوس هكبلاون ولا ديرس هن إلى إكر guulo runtii inay ardayda anay iskoon kulankan marka eediyada anaga ma haysteen sidii ardayda codsiga oo waqti dhowaan la haysteen sheegni isinga ninku ajibtana waan ka qayb galay mar marka dambayt kulankan si bilaarada hadii Ilaahay kraal nagada marka kulankan igay ka nin furinyay Umar Guxurbaynta City dhismo ku yaala sooba ayaa laga soo badbaadiyay ugu yaraan 4 ruux Muna Cabdiraxmaan Muna Munisha ayaa ka warameysa dhisma aan ka fogeyn isgoyska 14 Oktoobar ekisooba ayaa ku soo duma shaqaalihii dhisay waxaana dhismahan oo ahaa mid loo diyaarinayay suuqyada laga soo badbaadiyay 4 ruux oo kamid ah dadkii dhismaha waday qayb kamid ah dhismaha oo soo dumay ayaa waxyeelo soo gaarsiiyay qaar kamid ah shaqaalihii dhismaha waday waxaana goob joogayaal ay sheegeen sida ay wax u dhaceen afar qof oo dhaawac ah iyo hal meed ah ayaa la helay isla markiina waa la qaaday aniga shaqaalaha kamid ahayn walaa ila amarkiisa ku dhacay shaqadii oo labada isku soo dumay shubka ilaa hadda waa loo leeyahay qofka geeliyo raafdeen oo degan yahay heer afku waaye Allah Allah Maisi wa Abdirsaq qofka dhaawacmay waa isku xafidana Agaasimaha waaxda General Daawud ee degmada Wadajir Abdirsaq dalxiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 4 ruux ay waxyeelo ka soo gaartay hal qofna ilaa iyo hadda la la yahay Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dibki saaka meesha ka dhacay wa dareem karna waxa waa dhismo soo dumay maamulka degmada Wadajir dhismihii iyo dhibaatooyinkii meeshan ka qayb qaateen ilaa hadda saaka waxa uu soo bilaabay 3 saac baari 3 saac oo hadda aan joogno 6 saac oo duurnimo falkii meesha ka dhacay dareen karnaa waxaan ka soo saarnay kooda waxa ku jirta nolosha sheegay 5 qof oo ku jirta laay 4 qof oo aan ka soo saarnay mid dhaawac oo aad dhaawacisu dareen yahay iyo hal habo meedkiisa hadda dhawaan ka soo saarnay oo hadda loo qaaday isbitaal Madiina dhaawacyaasha kale waxay jeefaan isbitaal Madiina marka waxaan rajaynayaa insha Allah dibkaan dambe inay soo laaban maamulka degmada Wadajir waxaan rajaynaynaa maanta dibka inuu mar dambe soo laaban warajeena shacabka reer Wadajir waxaan leenahay dadka inta Ilaahay uu naxariisto walaalkeena maanta mission ku sheeyday Ilaahay uu naxariistaa leenahay dhismaha waxa sababay si qaab daran loo dhisay malahan tiir wax u dhaxay malahan marka saas ugu soo dumay marka waa dareemi kartay guriga howlka dal fiiraxatay injineerka meeshan dhisay qaabka uu dhisay qaabka shaqo waxa waa suxun u dhisay kama mul ahaan waxaan rajaynaynaa in dhismaan il dumiyo oo dhisma kale in loo dhiso insha Allah ama santahay dadka meesha ka shaqeynaya saaku waxay gaaraan nolosha 5 qofood 4 qofood dhaawac oo hal xabaa aad u darano hal ninka kale oo barnaamijka oo meesha shameedada waxa qasayn meesha ku dhintay ninka hadaan ku subaxno shaqaalaha gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa durbadiiba goobta gaaray kuwaas oo dhismayaasha ka soo hoos bixiyay dadkii ay ku soo dumeen agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Axmed oo goobta ku sugnaa ayaa ka hadlay dhismahan ku soo dumay shaqaalihii hoosha ka hayay meesha waxa ka dhacday qasaare kooban oo runtii dad ay waxyeelo ka soo gaartay goobtaan oo ahaa goob loo diyaarinayay suuq yare ku taala degmada Wadajir Xorjeedka hotel Shaamow goobtan runtii waxay ahayd goob loo diyaarinayay qayb maareeyay suuq ah oo suuq yar ah waxa soo duntay qayb ka mid ah suuqii oo ah qayb baqaar ah oo markaas loo diyaarinayay in suuqa ay ka mid noqoto waxaan waxyeelo ka soo gaartay dadkii ka shaqeynayay oo u badnaa dadkii maareeyay fundiyasha aha ama shaqaalaha ka aha ilaa iyo hadda 4 qof oo maareeyay ka mid ah dadkii shaqeynayay ayaan
runtii dadaal badan ay sameysay shaqaalaha waaxda gurmadka degdegga ay sameeyeen ay ku guuleysteen inay ka soo saaraan goobtii burburka maaragtay ka dhacay. Waxaa hadda la leeyahay hal qof oo lagu tuhmayo inuu ku jiro burburka hoostiisa oo ka mid a fundiyaasha ka shaqaynaya meesha. Runtii dadaal badan baa hadda ka socdaa, cagaf baa ku jirta, shaqaalihiina waa ku jiraan. Waxaan aad maaragtay ugu dadaalaynaa sidii lagu soo badbaadin lahaa oo lagu soo saari lahaa nolol iyo geeri. Sidoo kale 4 qof oo kale oo waxyeelada soo gaartay, runtii dhaawacyo kala duwanna qabay, waxaa la gaarsiiyey isbitaalada lagula tacaalaya. Hal qof baa aad maaragtay u liita oo dhaawac maaragtay dhaawaciisu uu culus yahay. Saddexda kale dhaawacyadoodu maaragtay way fudud yihiin. Runtii arrintaanna kolley mas-uuliyaddeeda iyo cidda maaragtay dhismaha waday waa la iskala xisaabtami doonaa. Laakiin meeshu waxay ahayd meel lagu ganacsanayay, ma ahayn meel loo diyaarinayay suuq ganacsi, hoolal loogu talagalay iyo bakhaaradii ganacsiga iyo suuqa. Kolley waxaan isleenahay farsamo xumo meesha loo macnaha lagu dhisaayey ayayna bay sababsatay inay soo dunto oo si fudud u soo dunto. Marka intaasaa ka dhacday meesha. Si kastaba ha ahaatee, maan markii ugu horreysay shaqaale sidan oo kale ay ugu soo dumaan goobo ay dhismo ka wadeen. Munac Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa la kulmay taliyaha ciidanka AMISOM. Cumar Guux ayaa ka waramaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta dowlad goboleedkaasi waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM General Demod iyo ku-xigeenkiisa oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiishan ka socday midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka wada hadlay howlaha sugidda amniga doorashooyinka, gaar ahaana midda maamulkaasi Jubbaland oo ay ka bilaaban doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidii si wada jir ah loogu fulin lahaa howlaha nabadgelyada lagu sugayo ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warbixinno kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta saraakiisha ah halka ay marayaan doorashooyinka, gaar ahaan Jubbaland, iyo sida Jubbaland ay ugu diyaarsan tahay inay qabato doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa isla qaatay in si guud loo wajaho nabadgelyada goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaana magaalooyinka Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi, iyo Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedaa. Waxaana dhabaan maamulkaasi uu soo dhameystiray doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Guux, warbaahinta City. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Xuraas iyo Wararka Soomaalida oo idin ka imaanaya studio dhacaysad ku leeda magaalada Jowhar. Barnaamijka Xuraas iyo Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar waa naga inta. Kaamiradii Yuusuf Abubakar, farsamadii Cumar Guux, barnaamijkan mid la cayn ah sida ay isma dhaafno.